tartanka tiknoolajiyadu waxa uu sanadadii u dambeeyay gaaray heer kaga yaabiye cid kasto oo heesha xogaha hal abuur cusub ee caalamka ku soo kordha. Haddii aynu toddobaadkii hore ka warranay simikaadhkii ay soo saartay shirkadda Neuralink ee lagu xidhaayay maskaxda aadanaha, haddana waa dhinaca iyo dalka Shiinaha oo laga bilaabay howl baradhaafisi arrinkii Elon Musk soo saaray. Sida uu ku warramay wargeyska dasan ee kasoo baxa dalka Ingiriiska oo xiganaya mareegta Gizmodo ayaa sheegay in ay Beijing ku hawlan tahay sidii ay u soo saari lahayd aalad yar oo simikaad ah, taasi oo awood u leh in ay macluumaad iyo xogo ku shubto maskaxda qofka bini'aadamka iyada oo la adeegsanayo aaladaha xogta lagu diro. Agabkan jibka ah waxaa loogu talagalay in la isku xidho kombiyuutarka iyo maskaxda qofka, iyada oo bir yar laysugu xidhaayo qaybta dambe ee maskaxda qofka hawshan lagu samaynayo oo u sahlaysa in ay maskaxdiisa si toosa u maamusho. Qofka maskaxda agabkan loogu xidhaa waxa uu awood u yeelanayaa in uu moobilkiisa oo kafo qaban kara ama uu qof wici karo, maadaama oo ay si toosa u wada xidhiidhayaan maskaxda qofka iyo aaladahan kale ee lagu xidhay. Waxaana tan looga gol leeyahay si loo horumariyo isla markaasina loo kordhiyo wada xidhiidhka aadanaha iyo tiknoolajiyadda, iyada oo welibana dib loogu hawlgelinayo xubnaha shaqada gabay, taasi oo sahlaysa in uu ruuxu awood u yeesho in uu si fudud isugu xidho maskaxdiisa iyo aaladda casriga ah. Dowladda Shiinaha oo dadaaladan soo waday sannadadii la soo dhaafay ayaa hadda shaaca ka qaaday in la bilaabay wejigii ugu dambeeyey ee hawshan ay kula tartamayso dhiggeeda reer galbeedka, taasi oo la naawilaya in ay midho dhasho ama lagu guulaysan karo sannadkan soo socda ee 2025. Shiinaha oo ah waddanka labaad ee ugu dhaqaalaha badan caalamku waxa uu dadaal weyn ugu jiraa sidii uu uga dhex muuqan lahaa loolanka loogu jiro wax ka beddelka caalamka tiknoolajiyadda oo xawaare aad u weyn ku socday sannadadii la soo dhaafay. Dalkan ayaa hadda caynaanka u haya waddamada soo saara baabuurta korontada ku shaqaysa, halka sida oo kalena uu dhowaan shaaca ka qaaday in lagu guulaystay samaynta baytari telefoonada ku shaqaynaya, kaasi oo aanu dabkiisu dhici doonin muddo konton sanaa. Hoy, orda waxaad ino doontaa kalluunkii dalka. Berbera tuna. Hoy, xabada weyn ayaaba 10 kuna hay. Hoyo, laba madhin noo soo iibi. Waxaad geybsaa laba mar kalluunka dalka oo waaweyn. Kalluunkii dalka, berbera tuna, labada waaweyn waa 20 kun. Maxaad ku dartay? Kalluunkii dalkan ku daray. oo dalkeenu ma warshad u lahaa? oo waayo miyaanad maqlin? berbera tuna maad maqlin? wabadaawe dadweyno cuna. dadweyno cuna. dadweyno cuna.